mas-uuliyiinta warqaddan ay ku socoto in aanay ka bixin telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo radio Hargeysa TV-yada jamhuuriyadda Soomaaliland ka hawlgala oo dhan jaraa'idka iyo websaydyada intaba hay-adaha isgaarsiinta oo ay ka mid yihiin Telesom, Samtel iyo kuwa kale iyaguna hawsha ka shaqeeya in aanay ama barnaamij caafimaad oo ka yimaada xarumaha gaarka loo leeyahay in aan la sii dayn karin haddii aanay ogolaansho qoraal ah ka sidan ama ruqsad ka haysan wasaaradda caafimaadka oo hubin doonta in xayeysiiskaasi uu waafaqsan yahay anshaxa ama caafimaadka iyo xaqiiqiga cilmiga ah ee xayeysiiskaasi ku maxaan ku raadahay salaysan yahay sababta arrinkan keenteena loo sameeyeena waa mid qura oo ah in har iyo habeen barnaamijyo ama xayeysiisyo khatar ku ah muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka baxaan warbaahinta qaran jamhuuriyadda Soomaaliland hadday TV-da tahay iyo hadday jaraa'idka tahay iyadoo taa laga duulayo oo la ilaalinayo muwaadinka caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya oo bisha December ee 20 tahay 2016ka bisha December ee 10 tahay 2016ka waxa la wax caafimaada waxa la wax xayeysiisa oo ka bixi kara warbaahinta ka howlgasho jamhuuriyadda Soomaaliland inaanay jirin cidii u hoggaansamay weeyda arrinka waxay mudan doonaan ganaax ah 5,000 ilaa 10,000 oo dollar ama iyadoo laga xiro mihnada uu ku shaqeynayo hadday TV tahay ama hadday jariida tahay ama hadday website tahay mar labaad waxaan leenahay anagu u adeegayna wasiirkan aan ugu mahadnaqayo hawshaas uu markii hore waxaan ku raadayay soo gudbiyay maanta weekend uu nagala hadlay sidii loo horgelin lahaa haddaan ahay wasiirkii ay hoos imanayeen warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo haduu gudaha joogo iyo haduu dibadda ka howlgalaba maanta laga bilaabo December ee bisha 10-keeda tahay waxaanu ka howlgelinaa sidii aanu u gali aanu u fulin lahayn maxaan ku raadiyay digrootooyinka wasaaradda caafimaadka ka timi iyo taan anigu saaka qoray maxaan ku raadahay ka soo baxday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirku sheegay maanta waxaanu halkan isugu nimid inaynu shaacino joojinta xayeysiisyada caafimaad ee ka baxa TV-yada jaraa'idada idaacadda isgaarsiinta shirkadaha isgaarsiinta in la joojiyo haddii aanu xayeysiiskaasi ahayn mid aan ruqsad ka wadin wasaaradda caafimaadka sida wasiirku sheegayna waa labada socotaano waa daawataan xayeysiisyo badan oo ku salaysan ganacsi ee aan ku salaysnayn tayo iyo danta qofka muwaadinka ah ee ay leeyihiin waxaanu qabanayna xayeysiisyada badan ee aan sharciga waafaqsanayn ee ka baxa warbaahinteenna noocay doontaba ha ahaatee waxay keenaan in dad badan lagu khaldo waxay keentaa dhibaatooyin badan inay dadka ku keento wuxuu noqday wax la isticmaalo oo wax dadka lagu dhaco business bay noqotay ma rabno inaanu joojino xayeysiiska caafimaad laakiin waxaan rabnaa xayeysiiska aynu dadkeenna u bandhigayno inuu noqdo mid aynu ognahay inuu dan u yahay ee aanu noqon mid qof ku danaysanayo oo ganacsi ah waad wada daawateen kulligiin waana daawataan dadba waxay leeyihiin waxaanu daweynaa cudurada aan weli dawaba loo helin 50 cudur baan daweeyaa u leeyahoo ay ku jiraan kuwo ilaa hadda caalamku aanu dawaba helin waa wax dadka lagu khaldayo wey waa wax dadka la doonayo in lacag lagaga furto waxaan rabnaa keliya inay ka baxaan warbaahinteena xayeysiisyada danta waa dadkeena
sidee baa marka loo ogaanayaa sidee baynu u hubinaynaa inay ku asbaxaan waa in wasaaradda caafimaadka qofkii doonaya inuu xayeysiis caafimaad sii daayo ama shirkadii doonaysa inay xayeysiis caafimaad sii dayso waa inay soo martaa wasaaradda caafimaadka waa inay tiraahdaa waxaan doonayaa inaan soo bandhigo xayeysiiskan intaasoo shaqaan qabtaa waxaan doonayaa ogolaansho wasaaradda markaa waxaa jira focal point team baa jira teamkaasi waxay tegayaan meesha uu ku haysto shirkadda waa lasoo eegayaa dhakhaatiirta lasoo baarayaa qualificationskoodo dhan baa lasoo eegayaa marka la arko wuxuu sheegayaa inuu yahay run ruqsad baan soo siinanaa ruqsadaasay ula imanayaan marka wasaaradda warfaafinta sidaasaa loogu ogolaanayaa in uu baxo xayeysiiskaas kii aanu aragno in uu yahay beenaale tuuga oo doonaya dadka inuu baadho waanu isor taaganaa idin soo gaari maayo waxa weeye wasiirka waanu mahadcelinayaa runtii aanu mar horan wareegta soo saaray sanadkii 2014 baan soo saaray warbaahintu way u hoggaansami weyday haddana sanadkan aan mar kale ku celiyey wasiirku habeen dhoweyd waxaan u maleynaya 3 habeen ka hor ayuu ila soo hadlay markaa suu yihi war wasiir xayeysiisyadan khariban ee baxaya maxaynu joojinayna waxaan ku ri wasiir wareegsadeed maanay ku soo gaarin ima soo gaarin buu yihi waan rubaa inuu dee markaa daawanayay xayeysiis xun oo caafimaad aada baan uga mahadcelinayaa saaka waa nagaa isunimid isagaa runtii codsaday inaan isunimaadno aanu qabanno hal shirjiraa-id oo isunimida wareegtadiina waa kaas uu saxeexay waxaan filayaa in ay tani noqon doonto markii u dambeysay nidaamkan aynu fulino waxaan ka codsanayaa TV-yada gaarka loo leeyahay iyo joornaalada gaarka loo leeyahay shirkadaha isgaarsiinta inaanay eegin lacag ay ka qaadanayaan xayeysiis yar ay eegaan oo daneeyaan caafimaadka bulshada oo adigu aad ka mid tahay inaadan ka qayb noqon khiyaamada la khiyaameynayo dadkaaga inaydan sii dayn xayeysiis aan sharci ahayn oo soo maray wasaaradda caafimaadka sidaa wasiirku sheegay ciddii u hoggaansami weyda maxkamad baanu la tiigsanaynaa shirkadda doontaba ha ahaato waan hubaa tadawliga ah in wareegsadaad maanta markuu wasiirku saxeexo aanay dib uga baxayn laakiin codsigana waxuu ku socdaa kuwa gaarka loo leeyahay wasiirkuna uusna carabka ku dhuftay ka codsaday ganaaxaasaan ku dhufan doonaa maxkamadna la tegi doonaa waxaanu ku safayn doonaa dee inuu yahay qof aan dan ka lahayn shacabkiisa aada iyo aada baad u mahadsan tihiin waxaan ilaahay ka baryayaa inuu inoo fuliyo wanaagga aynu u samaynayno shacabkeenna iyo dadkeenna aada baa u mahadsan tihiin waxaan ku darayaa codsi maaha waa amar dowladeed weeye codsi maaha waa amar dowladeed xeer ilaaliyaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gariiqaanka qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba waanu gaarsiinaynaa wareegtadaas xagga wasaaradda marka la eego tafatarihii iyo agaasimihii idaacadda iyo khadar cakulooyinka halkan jooga oo isna maareeyaha TV-ga cusub intuba amar cad bay qabaan maxaan ku dhahdaa laga bilaabo maanta laga bilaabo wax soo maxaan ku dhahdaa ka baxaya barnaamijyada ma jiraan oo noocaas oo maxaan ku dhahdaa waan ruqsad haysan jiri maayaan qolyaha kale shirkadaha gaarka u leena waxaanu ka filaynaa oo aanu ku amrinaa in maxaan ku dhahdaa iyagoo u danaynaya muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliland eeg mid aynu isla fahanno waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye ka jaamacadaha ka soo baxay PhD holderka ah ayaan dawooyinka qaarkood uga garanayn wax la waxay yihiin iska daa islaan reer miyi ama islaan ama oday weyn oo wax la iskuul ba aan gelin oo maanta maxaan ku dhahdaa dalkeenna jooga kuwa jaamacadaha ka soo baxay ee PhD holderiska ayaan garan karin haddaanu hubin wax midda kale adduunka oo dhan xayeysiyadaas way jiraan dee beentii laakiin lama ogola dee TV-yadii kama baxaan iyo jaraa'idka maxaan ku dhahdaa umaddu ay leeyihiin marka waxa weeye
runtii inay waqtigaasna qaadato ma ahayn haduu wasiirku qoray aadna waan uga mahadnaqayaa waa runtii waan daawanayay barnaamij baan daawaday eebeen dhaweytaa anigoo iska fadhiya gurigeyga ayaa arkay waxaanu ka soo baxay TV-ga qaranka waxba lama qariye deedna waa la yaabay horta intuu baaxad uu lahaa kaa la siiyey ayaa la yaabay soo garan maysid midda kale waxaan la yaabay yacni ciddii gelisay baalkan ma fahamsan yihiin horta waxaanu wuxuu yahay guryahooda ugu tegayna dadkii marka guryaha waxaynu ugu geynaynaa oo aynu tusaynaa horta waa inay wax danta jamhuuriyadda soomaaliland ku jirta ay yihiin iyo muwaadinkeeda laakiin haddaynu lacag kadun ka qaadanayno amaynu lacag ka fikelayno war lacag laga qaadan maayo maanta horta kulley wasaaraddan iyadaa isbixisa bajet bay leedahay soo maa haddee bajet bay leedahay maan ahayn shirkadaha kale hadday isgaadhsiin tahay iyo hadday yihiin kuwo kalena ma aha waxaanu faraynaa inaan tahay aanu odhanayno codsi iyo waxbaanu idinka codsaynahay waa amar weeye waxaa ku xidhan caafimaadka muwaadinka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa ku xidhan shirkadaha waaweyne t v yada leh umalayn maayo lacag yaroo in yaroo aan macno badan lahayn uma baahna dee isgaadhsiintana de hadalkoodada waa ragga ugu taajirsan maanta dalkan jamhuuriyadda soomaaliland telesom iyo somtel iyo maxaan ku dhahday iyo kuwa kale iyaguna lacag uma baahna marka intaan ku darayaa waa intaa wasiir ku samayn doonaa team labada wasaaradood ka kooban oo follow up ku sameeya wareegtooyinkan la daawada oo monitor gareeya xayeysiisyada caafimaada ka baxa halkan noona soo gudbiya si aanu haddii loo hoggaansami waayo tallaabo ugu qaadno aad nooga mahadsantay waxaan weydiin lahaa waa loo baahan yahay mar horena laga hadlaabaheed arrintani wasiirka caafimaadka ayaa su-aasha weydiinaya meelay marka hore habboonayn in goobaha caafimaad ee dadka lagu dhacay wasaaradda albaabada ulaataan okay waa su-aal wanaagsan waan wadnaa hadda waxaan bilownay lix bilood ka hor inaan register garayno oo assess garayno dhammaanba xarumaha caafimaad nooca yihiinba way socotaa assessmentkaas uu socdaa registrationkaasna uu socdaa waxaa u harsan iminka dhammaantood inay is-register gareeyaan laba bilood waqtigan ku talagalay marka la register gareeyo la assess gareeyo ayaa go-aan laga gaarayaa hay-adihii aanu aragno inaanay u qalmin inay ahaadaan xarumo caafimaad hay-adihii buuxin waayo shuruudahan ka rabno xarun caafimaad dhammaantood waa la xidhaya dhibaatooyin baana jira eg rome was not built in a day waad garanaysaan meeshii laga soo kacay iyo meesha la marayo waynu soconaa maalinba waxbaa la qabanayaa waxa weeye ma hayno iminka awood mental institutions dalka o dhan ku fargareeya aan ku samayno waad ogtihiin dhaqaalihiinu waa dad dal baynu nahay yar oon la aqoonsanayn cilaajyada assessmentkan iminkaan sheegayay ku jiraan waxaan ka rabnaa dhammaantood in la assess gareeyo ma wada xidhi karno waayo qofkii markaad ka xidho meelihii uu qofkiisa xanuunsanaya geynayay dee wuu ku imanaya adaa iga xidhaya meeligeeba ku leeyahay waxa weeye waanu yaraynaynaa waanu kontrolaynaa criteriyaan u samaynaynaa qur-aanku wuu fiican yahay waana lagu bogsadaa qofkii ilaahay ku dawahiinay idhegayso taasi waa arrin kale oo qofkii qofkiisu intuu qabsado waalo dee wasaaraddu shaqo kuma leetaa laakiin waxaan kuu sheegayaa waa dhibaato jirta wasaaradduna way ku hawlan tahay sida ugu dhaqsaha badan uguna caqliga badan ayaynu insha allah uga gudbi doonaa waxaad weydiinayaa su-aal labadiinna ku socda
مشكلتا كم بدن والباهين هو شركة تلسون بشركة كلاس ورا حد سونجا وحي أفر يلا ورتك ساعة لوس وكران مسيجوا كوسابسا تختار هبل الباهين من الباهين في يمين هنا يا شركة لا شركة لا هاي سكرسين ده والباهين تي شركة ودي كمانك دام تقول سيارة وفافين بزار ده عمل وعفمات كنا ربشت قوى يدب وفافين تين عقبات قوى محارتي قبل قضب كل بضبحة ويدا خاتير تنت بداها كيمانية اللي ليه يوحى لكو تخصصي للمدي بوحتها قارب بقى ذكي سعلاء للمدي وحكي قبل هي لهاي هي دخاتير تام حتى قبل سوي شيء شيء دحمة أنت تاني شركة ده تلسوم يسوم تل لابد بوي جارين وريتدين وأنا كو أمان يايو مرمر هيسكف كذاني وحي شوك تداها وحي شوكين بريك أحضر هاد بيكو عليين لي وحسود دايان لابد بو ورقة جاربان وقري إن فاكت انتي ورقدة عن غري كدب وأنا يقعد ده أنا كو حكم ديدت كي سو جاران ومسيج كي سو دران ويقو صدع كمارك وحانا كو عطسان يايني سلاو ناكسن كسي ودان حقا دخاتير دبداها كيمانيا مدينة هو ميد دولة دوته وحشرة دخاتير عن حريد الله يعني هاي ونوي مادة كوانه هنا وحقبان يعني يحول صعبان با إنك أبارة شرة دخاتير بدنو دبداها كيمانا ساينوي مانا دولة الصوم رئيسة ودو حكورة يدوت كان حنوسان يا أبارها أبارة سامي يندوين دونا كو جارك لولي هاي ما إيمان كرر بختر عن صومرين هاي أدى NHPC عدي كان ستة عشان أفرين تاني اللي قبيه عدي كان ستة دختر عن رخصة كهيسن أما الصومرين هي أدى من هذلياشة عفمات عدي كان ستة أقابل لكل مسا وأنا تشوشني وشرع الدولة دي حكومة صار صارتي وحوي وشرع أنه مونترغرينو نظام أنه سمايني مركه هدي أي نعده إن قف إنتو إسكا كان ستة dakhaatiir ajnabi ah oo yiraahdo waxa ay sameynayaan oo aan soo marin hay'adda NHPC ama minhadlayaasha caafimaadka wuxuu la kulmayaa qofkaas ciqaab dakhaatiirta iska timidna iyaga laftigood waxay la kulmayaan talaabo socodaya hadduu ma sidoo hadaan ku daro tower faafinta horta shirkadaha isgaarsiinta horta dawr warbaahin ma isgaarsiin baa loogu talagalay waxay laysanka ku haystaan waxa weeye waa telephone system iska marka markeedo hore sharci daraba ay tahay warbaahintu inay ku baahiyaan ama haday somtel tahay ama haday telesom tahay ama haday mid kale isgaarsiin tahay maxaan ku dhahay warbaahin xayeesis noocaas warbaahineeda hore waan uga la hadalnay imika waan ku afreenaa waxa weeye shaqadooda maaha hawshooda maaha waxa weeye sharciyi ay fursada ku qaadeen bay jibinayaan hadii ay maxaan ku dhahdaa ay warbaahinta tagaan shirkadaha u furande iyo jiraayid baa u furan xayeesiinta marka iyagoo lacagtii umada sida kale jeebkoodii uga soo baxay oo waxba reebin haday intii reeda warbaahinta ku soo darsadaan dad waxaan leenahay war dheer raali ahada ma meeray doorto yaa harda yaa doorto ah ay ay